السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وشبكة دورك إجراتي في قضاء بدء حل جنيد وندون تان وحكمدا؟ سومالي لانو كده واقدين يدك دك دس يسوع مجالد اللوكاية. يدو لوقادين قرشاني أي جدال كتاجن تهي دولة إثيوبيا. ودوان هشيس قصية حبت اللوكاية لك شيء مرحوينها سومالي لان مصبيحي. عيدا مدى بدا اي ودن كا سوماليا او سو بندقايا دولتوس اي كومو جينيان او ودودا كاسو اي كعاويين درال كميدوغا ايروبا مامول كا كوميلغار كا اي اساسي قاتمو او حلدبانا دا كومتالا لبدا قلي بارلمان كا دولتا اوغو ياري اينا يمادان مغالا دلاس عانو دي حارون تا قبل كا سولا دولتا فدرال كا سوماليا او ورقا سوسا دي يريد كوتسميدا جنرال كي وغسرية عيدمدا دفاع دالكا كينيا كاسو كودين تاي شل دياردين إيا دولادا سوماليو غعانتا كودين تاي رقي دمي شعبكا مغالادا مقدشو كواسو قرانا يكي ساسلا ياب له وايكا غلين عاسمادا قدوبرا يوحي كالي سو كردبا وانديسو قدبين دونا هديا لها وود لحرا لكا نقدي ديار غروبا صاحب يال اسكو سو نوقد هبون ماركاري هلكاني وا غرا تي في حاسوسنا و هدي اد توغتيد خيلغا سلادا سو غدا واجب كاله كو سارن ديبنا او سو لابو دا ورشدا موقالكن اوغي سي سمهيما مدونيسا برشدا قرانكا كريمكا او غارا دمركي عرورتا waa idigaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta quraanka kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka hadaba daawadayaal isqoristu way socotaa waxaana kala xariirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac whatsapp ka ii imoga aynu ku bilownay Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday inay dekeda ka dhisayso ee Lukhaya iyadoo loogaaday in qorshahani ay daaha gadaashiisa ka maamulayso dawladda Ethiopia. Kulan ku saabsan dhismaha dekeda Lukhaya ayaa magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal ku dhexmaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin ganacsata ka soo jeeda gobolka iyo odayaasha dhaqanka. Shirkaas magaalada Borama waxaa looga dhawaaqay in xukuumadda Muuse Biixi ay bixisay lacag dhan $500,000 ka Mareykanka kaasoo lagu dhisayo dekeda Lukhaya waxaana loo dhiibay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin odayaasha iyo ganacsatada gobolka Awdal ayaana la filayaa inay dhaqaale ku daraan kan ay xukuumadu bixisay hadii ay taas dhici weydana xukuumadda Muuse Biixi ayaa sheegtay inay iyadu dhameystirayso dhismaha dekedaasi balse si rasmi ah looma shaacin xilliga uu dhismaha dekedu bilaaban doono marka laga soo tago in hadda la shaaciyay dhaqaalihii ugu horeeyay ee lagu bilaabayo dhismaha dekeda laga hirgelinayo magaalada qadiimiga ah ee Lukhaya sidoo kalena xukuumadda Biixi ma soo bandhigin tirada rasmiga ah ee dhaqaalaha ku bixi kara dhismaha dekedaasi wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland Cabdinaasir Buuni ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin wax ka dhiman bilaabashada dhismaha dekeda Lukhaya marka laga eego halka ay imika wax marayaan wax inoo harayba ma jirto waxa adduunka ugu daran waa dhaqaale dhaqaalana xukuumadda Biixi ayaa bixisay waxa harayna waa farsamo ayuu sheegay Buuni waxa uu kaloo muujiyay wasiirku in dhismaha dekeda Lukhaya uu yahay mid si dhaqso leh u bilaabanaya hadaba wararka madaxa banaan ee warbaahintu ay ka heshay dhismaha dekeda Lukhaya waxay sheegayaan in qorshahani uu yahay mid ka yimid dhanka Ethiopia isla markaana daba socda heshiiskii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu la galay horaantii sanadkani Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Muuse Biixi ayaa dhul 20 kilometira
او ايتوبيا اي كدغا تو دكد اي سالدغ عيدان وحاو كسي اي حيبها قبل کا اودل يدو سيوين لوگ هور يميد هشيس کا سي دالي عين حوغن اي کلا قران تا ايتوبيا عقبد اغوين اي قدها كان هور تيميد هشيس کا سي وحاي نقوط اي شعب كدغن حيبها لسي اي ايتوبيا اي سيلا عيا لوگ هيا waxaan ay sheegeen in ay ku dhiman doonaan dhulkooda isla markaana ay san ogolaanaynin inuu aqta soo galiyo cadawga Itoobiya xukuumadda BHON muddo xal u raadinaysay arintani ayaa u dirtay magaalada Borama madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyala Kaahin kaas oo ka soo jeedaha gobolka waxaana uu ka bilaabay halkaas isku dayo uu ku qancinayo ganacsatada قربتشوك تا يوح قرد كرير أوضل يدو لو شيغيو إن او سعدو لسمها دكادا لوكايا او اي هوري دور جيرو بلان قادين حكومة ديه كالدن بيي اي سومالي لان داد بادان سيدا اي لسعدان خوران تي ساند كاني يتو بيي اي سومالي لان وحا ديح مراي ساف قرد كو ساب سنا إن يتو بيي لغا كريو دكاد اي وحكالسو دكتو iya saldig ciidan oo badda cas ku yaala waxana xilligaasi goobta Itoobiya dhulka laga siinayay ay ahayd xeebaha gobolka Awdal ee Lughaye iyo Sila Ridwaan Hussein oo markii heshiiskani la gaaray ahaa la taliyaha amniga qaranka raisul wasaaraha Itoobiya oo xilligaasi wareysi siinayay warbaahinta EBC waxa uu ku sheegay in goobta ay Soomaaliland heshiiska kula gashay ay tahay Lughaye oo ka tirsan gobolka Awdal Ridwaan ayaa difaacay xilliga go'aanka Itoobiya ee safgaradkani kula saxiixatay Soomaaliland waxa uu ku dooday in inkastoo Soomaaliland aysan helin aqoonsi caalami ah ay hore heshiisyo ula saxiixatay dalal kala duwan oo ay ku jiraan heshiisyo lagu hormarinayo dhanka dekedaha Lughaye waa magaalo xeebeed qadiimi ah oo ku taal waqooyi galbeed gobolka Awdal waxaana maamula Soomaaliland iyadoo qiyaasta 100 kilometir koonfur kaga beegan dekeda dalka Djibouti halka 200 kilometirna ay dhanka waqooyi ka xigto magaalada Barbara Lughaye waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu facaweyn gobolka Awdal iyadoo shacabka degan ay u badan yihiin dad xoolo dhaqata ah iyo sidoo kale kalumaysato tirada dadka ku nool Lughaye waxaa lagu qiyaasaa 75,000 oo qof waa deegaan muhiim ah marka laga eego istaraatiiji ahaan halka ay ku taalo deegaanada hoos yimaada degmada Lughaye waxaa lagu cabbiraa dhul baaxadiisu leegtahay 10,422 kilometir oo ay ku dhaqan yihiin dad lagu sheegay tiradooda ilaa 182,706 qofood ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa midowga Yurub ee loo yaqaano Atlanta ayaa si wada jir ah dowladtus weyn uga sameeyay dugtada ee lagu tayeynayo ciidanka ilaalada xeebaha ee waddanka Soomaaliya sarana lagu qaadayo xilfadaha kala duwan ee saraakiisha amaanka iyo nabadgelyada badda ee waddanka Soomaaliya dhaqdhaqaaqani waxaa hoggaaminayay taliyaha ilaalada xeebaha waddanka Soomaaliya gaashaan la sare Bashiir Cabdi Qaasim iyo taliyaha markabka dagaalka ee Canaries Carlos Castoza talaabadani ayaa ku soo aadaysa iyadoo mar kale ay soo rugaal celiyeen kooxaha burcadbadeed ee Soomaalida oo todobaadkan 5 milyan oo dollar oo madax furasho ah uga qaatay markabka MV Abdalla kadib muddo ay ku haysteen xeebaha bari ee waddanka Soomaaliya afduubka markabkan waxaa ka horeeyay markab kale oo lagu magacaabay Ruwayn oo isna laga badbaadaasi Soomaalida ee haysatay markabka waa tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digeeda Kenya uga tacsiyeysay geerida taliyihii ciidanka dalka Kenya oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalkaasi
وسرد قاشان ديگا يودان كا سوماليا يا تاسي ودرتي وسرد قاشان ديگا كينيا عيدان كا دفاع دالكا كينيا اكي دي افتا دولد يا شعب كيدا كديب مركي اي جيري كوتميد تليه عيدان كا دفاع دالكا كينيا جنرال فرانسيس اوغولا سيدو كالي حوكتاي هشي ورباهينتو يا شيغيسا إن دولد الصوماليا أي سي بلارين يسو تأسيدو حتى حفيز كريز الوزارها وقرشين يو إنو وركسو صارو جيريدا تليه عيدان كدفاع ودنكا كينيا تليها يا صارنا ديارن ملتري أو نوع قماتيغ وكعا تاسو كبر بورتي هودا دلكا كينيا وحيارون كدب مركياي عقها دولكا كغادي سيديد قفو سراكيل إيا أسكر إسكوغو جرا إيا تاليها كولا جيريو داي شلكاسي دياراد دا إيا كوبر بورتاي غالبيت كا ودان كا كين إيا سيدا إي باهيسي ورباهين تا محلقا هيدالكاسي تاليها إيا لو قاري عسبتال كا إساقو قبادا وعيا داران بالسي وحير كدب واو جيريو داي سيدا إي تبسي ورباهين تا قدها إيدالكاسي أفيانو هاللي دولد دا أيا أغو باقاي دادكا كينيانكا إني دجيان إسلامركان أي كفوغادان وراركا كوتري كوتينكا آها إساقو إسكو ديي إنو قريو حقيقة دا جيريدا تاليها عيدانكا ودانكا كينيا دولد دا كينيا يانو قدام باينتي ورسمياها كاسو صادي جيريدا تاليه عيدانكا دفاع دالكا كينيا فرانسيس أغولا كاسو كو جيريو داي شل دياردد مدحوين ويليام روتو ايا سودو كلاشر دك دقاه اسكوكو ياري غولاها امنiga قران كا سيلو غا ارين سادو حالا داني عصوبي سوكرو داي ايا جيري دا كو تيميت تاليه عيدان كا دفاع ودان كا كينيا واتهاي شبكة دورك اقراتيف ايا توسي نوغا دي هانيسان شير دك دقاه مغالا دلاسعانو دي حرونتو قبل كاسول أي كوية شين غولاها فولينتا اي مامولكا كوميل غار كاها اساسي قاتمو ايا لغا سو ساري غو اما مهيما هو كسو دا دولاد فدرال كاية حل ديبانا دا كسو جي دا اساسي قاتمو شركاني كاد عاي مغالا دالاس عانود او لغا ارنسان ايا ريما اي كمدي هين امنiga دفاع ايا ريما ها سياسة دا اي دالكا كتاگن ايا غبان غبادي سي لغا سو ساري باغا خسودة دولادة سوماليا قدو بدا شركة كسو بحي وحا كمدها ان شعب كا خاتمو اسكو تشدان اسكان الدفاعان عدو قودة وحانا سيدو كليح الدبانة لبدا اقال اي كسو جيدا قاتمو لوغو ياري اني شير ودا تشيها اي مادان مغالادة لاس عانود مامول كاكو ملغار كاهي قاتمو ايا سيدو كليوغو باغي دولادة فدرال كا إني قدتان واجبات كدستوريقاه إي ليهين شعب كا إساسي قاتمو كان شقيان مدنمادا يودا شركة ومدى الصوماليات شركاني داك داقاه كاد عاي مغالادا لاسعانو دياقو آمدا لغا سو ساري أيا كسو آدا يحل مدحوينها الصوماليا وشير ودا تاشي يسكو ياري مدحدا مامو القبلاد يدا يدو لغا ريبايهو قاميها إساسي قاتمو عبدالغادر فرديه او اسكو هايستي ان شركة سي لغا سو قيب غلين دونو اساسي قاتمو ايانا سي وين كغا عرو تاي تلابادا سي لوغا ريباي ما مولادا تاقا يا مغالادا مقدشو سي اي كغا قيب غلان شركة غلاها ودا تاشيغا قرانكا غراد برالي او كميدا غراد دادا اساسي قاتمو ايا وحاو شاقين مركي هوري ايو هايستيين ان دولادا سومالي ايا قونسا تاي لكن ولي اي موقان اي سو ان لغو حرا يو ارينتو دا سومالي لان شركة غلاها ودا تشيغا قران كا يا لغو دا ان لباتان كا بيشاني او كا فرما مغالا دا مقدشو إساقو سعون دونا مدها المالينا وحانا مدحتو يدو اي شاكتاين شركة سي ديرا دا لغو ساري دونا عرماها لحريرا وحكا بدل كا عطوب يدا دستور كا يا دقال كا لغو لجرو ارقا جحسدا شركة سوحان كا سو قيب غلينين او غاشان كا كودفتاي هوغاميها الدولاد قبلايد كبونتلان سعيد عبدالله الدني كاسو قلاف حوغانو كالرد حيي مدحتو يدا الصوماليا وحي كدن بيي مركي وحفيسك اللوريغي مدحويني حسن شيق محمود بشي مي لباكون لباتن يلبو
dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay rag lagu soo qabtay fududeynta iyo ka qaybgalka weeraradii hotel Hayat, hotel Elite, hotel Afriq, xarunta gobolka Banaadir iyo hoobiya lagu garaacay caasimadda. Raggani oo sidoo kale gacan ka geystay qaraaxyadii dadka badan lagu laayay ee lagu magac daray Soba 2 Stadium Muqdisho maqaayadda Jawi Coffee iyo goobo kale oo dad badan lagu laayay kuna yaala caasimadda Muqdisho. Dhammaan weeraradaasi waxay dawladdu diiwaan gelisay in lagu laayay dadka badan 400 oo qof waxaana lagu dhaawacay oo qaarkoodna fad daran ku noqday boqolaal qof oo dad Soomaaliyeeda kuwaasoo aan waxba galabsan si gardarro ahna ay u beegsatay argagixisadu. Ugu yaraan 5 nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo weeraradaasi wax ka qorsheeyay waxna ka fuliyay ayaa lagu soo bandhigay barnaamijka Gungaar ee ka baxa warbaahinta dawladda Soomaaliya kaasoo diiradda saaraya cadeymaha lagu helay dagar qabayaasha gacanta lagu dhigay. Xubnaha lagu soo bandhigay barnaamijkani ayaa si furan uga sheekeynaya doorkii ay ku lahaayeen weeraradii argagixisada ee ka dhacay caasimadda, waxayna qirsan yihiin inay dadka reer Muqdisho u malaynayeen nolol halaag ah balse midba mar ayuu ku soo dhacay dabinka dawladda federaalka ee Soomaaliya. Khawaarijta nolosha lagu hayo waxay ka sheekeynayaan sooyaalkooda wuxuuna mid kasta ka warbixinaya sidii ay ugu suura gashay inuu ku biiro argagixisada iyo halka uu kala jaanqaaday. Tababaro ayay ku soo qaateen deegaanada argagixisadu ay joogto. Mid kasta markii loo soo wareejiyay caasimadda waxa uu qirayaa in dhibaatada ugu badan ay ka mari jireen sidii ay qaraxyo u soo gelin lahaayeen Muqdisho maadaama ciidamada ammaanku ay u yaalaan baro kontrool oo adag meelaha laga soo galo magaalada Muqdisho. Raggani waxay ka soo muuqdeen maxkamadda ciidamada waxayna wajahayaan cadaaladda qaarkood waxay mutaysan karaan dilal toogasha maadaama weeraro ay fuliyeen lagu laayay dad badan oo reer Muqdisho ahaa. Waxyaabaha yaabka leh ay ka sheekeynayaan waxaa ka mid ah sida ay ugu suurto geli jirtay in xeryaha dawladda ay galaan waxayna bixiyeen xogo xasaasi. Ma jiro hoobiyo aan la hagayn oo la soo rido, ayuu yiri Yuusuf oo ka mid ah ragga nolosha lagu hayo ee hoobiyaasha ku soo weerari jiray dadka ku nool magaalada Muqdisho. Inta badan hoobiyaha ay ku garaacaan Muqdisho kuma ridaan ciidan ama mas-uuliyiin dawladeed balse waxa ay ku laayaan shacabka, balse argagixisadu waxay ku raaxaysanayaan xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan kuwaasoo ay si joogta u beegsadaan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa nabadgelyo.